السلام عليكم walaalayaal ma iska fiican tihiin alxamdulilah anu waan iska fiican yahay waxaan rajeynayaa inta bashbash barwaaqo khayr iyo caafimaad ku nooshihiin maanta waxaan soo dhigay video cleaning motivational guriga oo dhan baan nadiifinayaa weelasha meerayaa fadhiga meesha dhanka fadhiga nadiifinayaa meesha cuntada nadiifinayaa waa kaas waa motivational haddii videoguna cajibiso like subscribe you know the drill insha Allah daawasho wacan walaalayaal So inta bilaabin waxaan yartusayaa oo guriga gustu yahay adu wallahi aad iyo aad ustag maaha bas alaab badan uma meel kasta taala mooyaan wallahi malaha waa inta isnadaamiya but kolkol saaway dhacda waxaan tusayaa meesha miiska oostiisa masaxayo imanka inankaygu meel kasto mara meel u marin ma jirto badanka waxaan geeyaa basementka wali ma arag but basementku badanka joogaa iminka sawirkiisa cunto yarna waan karinayaa isaga cunto u karinayaa bas waxaan yartusayaa malaabtan isku laaqayo but yeah maanta waxa weeyaan cleaning motivational video dhiirigelin adeeni cajibiyan video shacaankana fadlan ii sheega waan ii soo badin doonaa kulleyba guri nadaafadiisa lagama baxo mare dhamaataba nadaafada guriga wallahi I don't know but yeah imika bas alaabtu maan kala gurayaa iminka soo arkaysiin weelal badan ba islandka yaala badankoodu waa weelal iska nadiif ah bas saamada dibada u dhiga intii ku ingagoon laakiin way ugu ururaan and my god imika bas alaabtu ma soo kala gurayaa waxa mooday intaan ka qaaday vase-kan ma moodin intuu saa vase kan flower ka roses ku jiraan ba wax kasta ba khabeynaya but you get the idea xaga baan alaabta kala xiranaya cuntaan kala xiranaya wallahi horta jikada ama kitchenka shaqadeedu ma dhamaato weligeed ma dhamaato mooyaan malaha dad ba nidaam ku socda bar anigu wallahi wax kasta waan tijaabiyay weelashu saamay ugu ruraan oo dana way taqaantiin markastaba cuntaan kariya so weelashu kama dhamaadaan baya imika bas alaabtu maan kala xirxireeni markaan kala xirxireeyona waxa hortayniku waan seenay taano markastaan shaqada bilaabo waxaan ku bilaabaa weelasha hadii kale ma noqonaysa qof kastaba nidaam biska leeyahay laakiin anu weelashan ku bilaabaa weelash nadiifsan horta kala xirxireeni inta kale ustagana waa mary markaana miisaska masixi islandka masixi maanta waxaan leeyahay ilma glaserka gidaarada masixi doona so waa kaas imika bas biya meesha ku shubaya weelashu inta ma itaali wax badan ma yaalin dabadan aan tusayo waxaan ka soo iibsaday dukaan yar oo xagan la raado adagaatino gashid waxa la raada botagra wax kasta waa natural so udgoon oo masha Allah I really love it essential oils oo ku shubeen wax cadar leh maaha so waa kaas birtayar baan saa weelasha ugu ururiyaa baalkan waa baalka markasta isticmaalo waxaan ku samaystaa ukunteeda naaladeeda subaxdii so xaga ovenka iska gashaa waayo imadan ma isticmaalaa weelashana bas waa kaas imika weelasha mary marka meero xaga baan dul dhigay maanta soo arki doontiin nadaafada guriga nadaafada in shaqo badan bay sugaysaa marka cunto ma karin doono cuntada aragteen waa cunto aan u karinayo inankayga yar laakiin cuntaan dalban doona waayo guri la hagaajiyo cunto la kariyo is too much mooyaan anyways too much bay go ahead but yeah weelasha soo aragteen waa intaas waa intii aan ku quraacanay markastana waxaan siradaa morning routine u soo dhig dadka morning routine u soo dhig routine-ka dad badan baa iga dalbado iraada routine oo soo dhig routine ba wallahi runta dal isku sheego subaxdii aan markaan soo kaco saas nafteeda mooyaan isma oran karo kameraaga qaado duub wax adana wax kasta dawaa waxa maskaxdaada ka dhaadhicisid maaha
wax adag ma jirto adigoo wax iska dhaadhicisid so inshallah wallahi waan isku qasbintaan soo dhigo but toddobaadka soo socda imika waxa markasta waan iraadaa laakiin waan igu balan qaadi intaan soo dhigi doono house tour jimcaha soo socda inshallah waan soo dhigi doonaa house tour waxaan sugay intaan guriga horta wala sharaxo laakiin sharaxaada gurigu imika ma dhamaanayso so waxaan siri bas dadka u soo dhig oo malaha marka dambena updated u soo dhig marka sharaxaada dhameysid but gurigayga waa aragteen maqsinka hurdada ma arag wali because anyways waan tusi doonaa wax sharaxaada ma bayaal malaha sariir ma taala كاوانتا شرحة مخزنكينا كيغ واركتين office واركتين كنيبكا دوشا واركتين حاجة main level كوا والاركتين basement كاولي أرك dad badan way gaaraan orta adu TV ma daawatid TV-ga oostu yaala basement-ku yaala basement-ka waan tusi doonaa inshallah aad iyo aad buu weeyahay waxa jira meel fadhi baa jira oo TV oo day xaga sharaxaad badan ma doon intaan dhigo way ilmeeyar ba ku ciyaara so waa empty waan tusi doonaa fadhi Saudi ma yaala waxaana jirana maqsin hurda ah oo guest room ah oo dadka imika office isticmaalo iyo waxa jirana another bathroom so inshallah waan tusi doonaado bariya imika waa kaas waxaan masaxayaa meeradan oo dad badan baa yiraahdo meerada horta kama cabsantii soo dhacdo ma soo dhacayso waayo gidaarka lagu nabay imna keegina xagan buu joogaa waan tusi doonaa xagan buu joogaayo meel aan maro wiiga soo daba socdaan but imika waxa masaxay xagan oosta waa kan inankii wallahi ma sha Allah naam meel aan joogo oo intuu joogo waxaan ka yiraahdaa kolkol waxaan saradaa ma aduu oo ma at least aduu ila hagaajinay guriga bataabodan laakiin imika meel aan maro soo maray hadaan socday imika socodkii uu bartay soo soconi adi kale dan dhulka soo fariiso dhulku mu soo fariisan ma sha Allah so wakas bis imika wallahi nadaafadii waan soo dhownahay way iga dhamaatay xagan uma nadiifinayaa waxaan ku talagalay intaan weekend-ka aan ka saaro couch cover-ka couch-kan sawaragsiin maradan aan soo iibiyay Amazon storefront-kayga waa ka heli kartiin oo maro laga saaro oo la meero lagu cisho couch-ka laftigiisu isagu waa cadaan so mara u baahnaa mana doonayna maro color kala ah waxaan doonay maro cadaan yadna ah so marada ma soo iibiyay bas wali ma meerin but waxa ku shubaa javel ba ku yarshubay bas waa kaas saabeba ku dhantahay arintu dad baa arkay oo soo iibsada couch covers markay ka daaloon malaha color-ka couch cover bay soo iibsanayaan oo waxa la moodi malaha fadhi jadiida taana waxa weeyaan talin but imika bas waa kaas meel kasta waa masaxay imika bas waxa masaxayaa fridge-ka dabada baan isticmaalaa dabadan aad iyo aad baan u nacaa oo necib yahay waayo sababtu waxa weeyaan waa strong so markaas badan kama masaxaba wallahi glaserka laakiin kolkol bay igu qasab tahay wax kasta waan ku tijaabiyay lindhanaan khal wax kasta nothing stainless steel ka gacantada soo dul dhigtid gacantada ku sabir manasa so waxa u baahan tahay dabadan caynkan oo kale strong ah so kaas xaga kalena waa yar masixi imikana waxaan marinayaa hooverka ma vacuumkan anigu markasta baan sheegaa aad iyo aad baan u jecelahay waayo waxa weeyaan waa soo qaadaysaa uma baahninta xarig ku xirtid oo waa soo qaadaysaa isaga siduu yahay markasta guriga arko in yar aday siiga tahay waan soo qaadaysaa ma marashaa waa inta laakiin markastaba la socotid battery-ga adi kale kuma bashidmanayo so بس وهكاس أصحاب تيدا أدي فيديونا عجبسو فضلا لايك أيجي لوبنا سبسكرايب كصوبر الشانل كدا عسكو تهيد هذا مرحوري لسعوتنا واني مهد علينا سواركتن واجن مالين كستان فيديوني سودجا ويكند كيوما off يهاي مركاس أدي نعجبين فيديوهاش هذا فضلا
iisoo sheega xagga comment section kana salaantii soo cesha xaggana bas waxaan tusayaa cuud gabadh iisoo dirtay sabaax cuud waa ka heli kartiin Instagram waxay joogtaa Europe Francisca baa u malaya so wallahi aad way cajabi waa very nice badanka cuud ma shido waayo waa too strong baano too strong way laakiin kolkol way iska fiican tahay inta la shido guriga waxa xasuus bay soo celisaan markaan yaraayo markaste guriga maskati lagu shidi jiray marka maskati la shidana guriga nadiif baa laga dareemayaa you know so waa kaas imika bas maskatidii baan saa adu waa mix maskati iyo cuud bas ku soo laaqday I really like it masha Allah so waa kaas walaalayaal bas imika saabaan guriga u udgooneyni meel kastaan la mari waa kan guriga u dhalaalaya dhulkii umay har inta masaxo insha Allah beritoon aan ku talagalay inta masaxo but inanka yarana uu seexday waa kaas saabaan guriga loo udgooneynaya jaarka maalin dhaweed bay yimaadeen waxay yiraahdeen cadaanku markay urayaan maskatiga way yaabaan bad way yaabeen waxay yiraahdeen maxaa sano uraya udgoona waan tusay way yaabeen waa maxay waxaan but yeah bas imika dhar umay haray mashiinka ku rido but nadaafadii xaga ma ku dhamaatay hadii videoguna cajibiso like subscribe and insha Allah wa inno isniinta walaalayaal maca salaama